dabkan oo ahaa mid aad u xoogan ayaa xalay waxa uu ka kacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Waxa uuna dhaliyay khasaaro u badan burbur hantiyadeed. Markii hore waxa uu ka bilowday dabka amba uu ka kacay suuqa dahablaha, waxa uuna ku sii faafay qaybaha kale ee suuqa sida qaybta maacuunta, bacallaha, qaxwada iyo meelo kala duwan oo suuqa ka tirsan. Taasina waxa ay sababtay inuu bato khasaaraha dabka uu geystay. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah iyo sidoo kale kooxaha gurmadka degdega oo qaarkood la hadla warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen khasaaraha uu dhaliyay dabkan. Dabkaadu waa soo gabagabobay, calaa baarihii dabka la soo sheegay waa ku soo baxnay. Ilaa hadda waa la taagan yahay, waxaa loo taagan yahay 24 saac iyaga loogu jiro. Waxa waaye shacabkan gobolka Banaadir hantidooda in la badbaadiyo mar walba naf iyo maal. Kaanaan ku lahayn kaa oo dharka markaa wuxuu galay intii ilaahay ugu talagalo maray hal xabba kama lagama qaadin. Walaal meeshaan dhibaata ka dhacday, suuqa u jeedaan waa joogtaan, dhibaato weyn baa ka dhacday. Ilaa hal afar saac ilaa hadda waan dhex taaganahay. Ummad muslimiin oo Soomaaliyeed ku hanti beeshay waad arkaysaan waxa gaaray dhibka iyo inta burburka iyo khasaaraha. Marka waa wax ilaahay qadaray, wax hadda annaga wax ka qaban karna ma aha. Intii oon dadaala waxa weeye shacabka iyo dowladda iyo Soomaaliya oo dhan way dadaaleen, laakiin dadaalka intaan u dhaafi waayey kulli ilaahay unbaa awooddiisa ayay ku noqotay. Dukaankaasaan lahaa marka waa ka badbaasaday wixii oo badeecaha. Marka dee dadkii ugu dhaganaa dadkii dariska iyo wixii dhambay unbaa baabaay. Marka waa qadar ilaahay, qadar ilaahay dhacday weeye. Marka waxba hadda waxaan ka sheegi karna maaha. Marka dadka Soomaaliyeed iyo ummadda dhan waxaan u sheegaynaa ee dhibaatada waa u jeedaan iyo arrimahan dhacay, marka in la nadiifiyo suuqa oo wax laga qabto oo ilaa abadan laga waajido loo sameeyo, waxaan la waayey meel laga soo galo. Markii halkaas u jeedaan jid inta kuma lahaa, xagga kuma lahaa, inta kuma lahaa. Ee dhibaatada waxaa dib u dhigay meel ay ka soo galaan booyadihii iyo gadamistii iyo cayfadii, dhammaan waa la waayey. Marka ciriiriga iyo jidadka iyo nidaamka in la ilaaliyo oo la furo, intaas waxaan sameynaa insha Allahu Ta'ala. Deeq macalin Chino Chekey, Sab TV, Muqdisho. abaal marinta macmiil noqo milkii leh. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 Mareykanka, moobilo iyo lacaga cash ah. Si aad uga mid noqoto guuleystayaasha, ku shubo $0 ama $0.5 oo keliya ama ka badan, isla markaana ha furnaado telefoonkaagu muddada 9 ka cisho ee abaalmarintu socoto adigoo isticmaalaya adeega eDahab. شركة إسكارسين تعاصر قاه سونتل. واو أسبوع كيسو في عايز أحيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بصل واحد كوش بتحير مفرم طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها